kulanti waa aan daawadayaal halkani waa shabeelle tv barnaamijku waa diiradda shabeelle waxaan ahay cabdicasiir guuleed qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha soomaaliya mudane xasan cali qeere oo tababar usoo xiray ciidamayn muddo ah ku tababaranaya xerada jeneraal gordon ee magaalada muqdisho dowladda ingiriiska ayaa waxaa ciidamo u tababaraysaa dhanka badda ah dowladda uganda oo ciidamada amisom qayb ka ah barnaamijka idinku ugu soo gudbin doona sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta dil togasho ah ku filisay laba ruux oo lagu eedeeyay inay ka tirsan yihiin ururka al-shabaab barnaamijka idinkuugu soo gudbin doonaa qaabka dilkaasi u dhacay sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan taxanaheni aan ku eegeynay dhibaatooyinka ay la kulmaan gabdhaha ribootarada ee wardoonayaasha ah ee ka howlgala muqdisho warbaahinteeda haddaba waxaan idin haynaa qaybtii labaad waraysi arrintaa la xiriiro oo aan la yeelna qaar ka mid a gabdhaha saxafiyiinta ee ka howlgala gudaha magaalada muqdisho barnaamijka ayaad ku daawan doontaan qodobada wixii kale ee kusoo kordha ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena diiradda shabeelle barnaamijkan haddii uu ku dhaafo waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenaa sida facebooka youtube-ka shabeelle t v waa hagaakeen daawadayaal aan ku bilaabay barnaamijkeena diiradda shabeelle ra-iisul wasaaraha soomaaliya mudane xasan cali khayre ayaa waxa uu tababar usoo xiray ciidamo dhowaan tababar ugu soo idlaaday xarunta jeneraal gordon ee magaalada muqdisho ra-iisul wasaaraha soomaaliya mudane xasan cali khayre ayaa kula dardaarmay ciidamadaasi in loo baahan yahay inay ka qayb qaataan sugidda ammaanka dalka soomaaliya dhinaca kale ra-iisul wasaaraha soomaaliya mudane xasan cali khayre ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in ciidamadan ee difaaca qaranka ee qayb libaaxle ay ka qaataan waxa uuna sheegay in hadda wixii ka dambeeya xaquuqdooda ay heli doonaan ciidanka tababarka loo soo xiray hadda waxaa nala daawataa hadal oo u jeediyey ra-iisul wasaaraha soomaaliya mudane xasan cali khayre ciidamada tababarka maanta lagu soo xiray xarunta jeneraal gordon ee muqdisho raba halkan inaad idinkaga caddeeyo in dowladdiinnu idin garab taagan tahay meesha aad tagtaan aan laydinku ilaaweyn biyaha laydinka daba qaadi doono mushaarkiinna bil walba aad helaysaan xaquuqdiinna caafimaad la sugi doono laydinku ogaan doono meesha xaquuqdiinna la sii hagaajin doono haddii ilaahay yidhaahdo waa laga baxay waqtigii askari soomaaliyeed oo dalka u dagaalamaya aan xaquuq la siinayn waa ku dadaalaynaa xuquuqdiinna oo dhammaystiran mar walba inaad heshaan waa laga baxay waqtigii askarta ciidanka iyo dowladdooda loo dhexayn jiray waa laga baxay waqtigii dad la idiin soo mari jiray nidaamkii waa idiin degsan yahay shaqadii waa idiin socotaa idinkana waxaa la rabaa cadowga inaad sii riixdaan ilaa aad ka ciribtiraysaan annagana waxaa nala ka rabaa xuquuqdiinna inaan sii wanaajinno ma aha inaad weysaan waxaa la rabaa inaan sii wanaajinno markaan arko wiilal soomaaliyeed kowdii habeennimo oo diyaar garoobay waxaan keliya ku qancaayaa dalkeenna inuu rajo leeyahay waxaan keliya aqbalayaa in waqtigii farxadda ay soo dhowdahay waagaag een daawadayaal weli waxaad daawanaysaan barnaamijka diiradda shabeelle maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta waxa ay ku filisay xukun dil toogasho ah laba dhalinyaro ah kuwa oo la sheegay inay ka tirsan yihiin ururka al-shabaab hadda waxaan la daawataa xukunka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee maanta ay ku riday labadaasi dhalinyaro islamarkaana waxaa lagu toogtay barxadda iskool boliisiya oo inta badan lagu toogta dadka maxkamadda ciidamada qalabka sida ay xukunto taariikhdu markay ahayd 13-kii bishii 3-aad 2019
waxay maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heystay eedaysanayaal kow canshuur cismaan abuukar cumar asad ina faadumo aadan cismaan 23 jir ah ku dhashay shabeellaha dhexe labo maxamed cali boorow aadan cabdixakiin ina xaawo cawil mursal 25 jir ah ku dhashay baay kuwaas oo xafiiska xeerraalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiyada kale ah ka mid noqosho urur hubaysan oo lid ku ah awoodaha qaranka qaran dumis dil bareer ah iyo xasuuq dad shacab ah eedaysanayaasha waxaa lagu eedeeyey inay fuliyeen falalka soo socda kow 15-kii bishii 8-aad 2017 waxay weerar ku qaadeen gaari ay saarnaayeen hal qoys waxaana ku geeriyooday marxuum maxamed xasan cabdi cawad labo 27-kii bishii 9-aad 2017 isgoyska via roma ee degmada xamarweyne waxay mar kale ku weerareen gaari ay saarnaayeen labada marxuum ee kale ah kow marxuumad canab cabdulaahi xaashi oo ahayd xogayihii guud ee ururka haweenka qaranka soomaaliyeed labo marxuum axmed jaamac xirsi weerarkaas oo sababay geerida labada marxuum saddex 9-kii bishii 11-aad 2018 waxay qayb ka ahaayeen weerarkii lagu qaaday hotel saxafi weerarkaas oo ay ku geeriyoodeen 32 ruux afar sidoo kale 22-kii bishii 12-aad 2018 waxay ahaayeen abaabulayaashii labadii qarax ee ka dhacay tiyaatarka qaranka iyo daljirka dahsoon oo ay ku geeriyoodeen 72 ruux taariikhdu markay ahayd 20-kii bishii 3-aad 2019 waxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku xukuntay dil toogasho ah labada xukunsane ayaa xukunka maxkamadda racfaan ka qaatay 6-dii bishii 4-aad 2019 maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa mar kale dil toogasho ku xukuntay 4-tii bishii 5-aad 2019 maanta oo ay taariikhdu tahay 5-ta bisha 8-aad 2019 waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa wabillaahi tawfiiq waagaag daawadayaal weli waxaad daawanaysaan barnaamijka diiradda shabeelle qodobada kale ee barnaamijkeena ku jira waxaa ka mid ah ciidamada uganda ayaa oo ka tirsan amisom ayaa tababar difaaca xeebaha garoonka diyaaradaha ee muqdisho loo tababaraya ciidamadan ayaa qayb ka ah howlgalka midooda afrika ee amisom haddaba tababarkan ayaa ciidankaasi waxa ay ku baranayaan xirfadaha la xiriira difaaca xeebaha garoonka diyaaradaha ee aadan cadde haddaba tababarkan ayaa waxaa fulinaya ciidamo u dhash dalkaasi uk ciidamada ingiriiska ayaa wada tababar ay siinayaan ciidamada uganda ee qaybta ka amisom si ay ugu diyaar garoobaan in dhinaca xeebta ay ka difaacaan garoonka diyaaradaha ee magaalada muqdisho tababarkan oo soconaya muddo 6 bil ku dhow ayaa bixinayaan 8 askari oo ingiriis ah oo tababarka ku bixinaya goobaha xeebaha togalak victoria ku yaala uganda si ay xirfadaha ugu dagaalamaan xeebaha iyo badda oo u baraan ciidamada uganda oo loogu talagalay difaaca xeebaha garoonka diyaaradaha ee muqdisho tababarkan ayaa waxaa lagu tilmaamay kii ugu horreeyey oo noociisa ah ee la siiyo cutubyo ka tirsan ciidanka amisom si loo adkeeyo ammaanka goobaha ku yaala xeebaha muhiimka ah sida garoonka diyaaradaha uganda ayaa ah dalka ciidamada ugu badan ay ka joogaan soomaaliya ee ka tirsan howlgalka amisom iyadoona dalka ay ka joogaan 5,000 askari iyadoona tirada ciidanka amisom ee ku sugan soomaaliya uu gaarayo 20,000 askari waagaag daawadayaal weli waxaad daawanaysaan barnaamijka diiradda shabeelle haddaan iminka egno taxanaha inta badan maalmahan waxaan ka hadlaynay dhibaatooyinka gabdhaha saxafiyiinta ee ka howlgala muqdisho ay la kulmaan haddaba maanta waxaan idiin haynaa mid ka mid a gabdhahaasi saxafiyiinta iyagoo ka howlgala
warbaahinta madaxa banaan gaar ahaan telefishinada afka soomaaliga ku hadlo waa farxiye yuusuf wariyeena safa cusmaan ayaa la kulantay isla markaana weydiisay dhibaatada ay qabaan gabdhaha saxafiyiinta ee iyagu warka raadiya wallahi horta safiyo muddada aan horta ribaadka aan ahay ama wardoonka ah waxay kasoo bilaabanay 2016 ilaa waqti xaadirkan la joogo waxyaabo intaan la yaabay aleelaha aan isdhahay farxiyo muxuu ahaa suurta galeysa inaad kasii shaqeyso ma jirto waxay ahayd qof walba meel walba hadaf uu leeyahay hadafkayga wuxuu ahaa dhib walba oo aan kala kulmo dhanka wardoonka inaan u dulqaato laakiin dartan waxaan ku carabaabi karo isla aleelehe dhibkaasa si gaara kuugu saamiyay ama layaabkaasa la kulantay malahan waa gartay markii la yiraahdo dhanka ii kala duwanaanshaha ee wiilka iyo gabadha ribootka ah ee maxay u kala duwan yihiin walaahay horta farqi weyn u dhaxay wiilasha ribootarka ama wardoonayaasha iyo gabdhahaba haddaan ku kaaga soo qabto waxaa laga yaabaa gabadha markay kow ribootarka ku cusub tahay inay caqabado fara badan ay la kulanto tusaale markay la yiraahdo safiyo barnaamij aa wadato oo adigana ribooter ah tahay tvgiinu uu warkaa rabo oo aad qofkii la xiriirto ama intaada la xiriirno waxaa laga yaaba inaa isdhahdeen alele sidee qofka ula hadlaysa maxaad leedahay hadduu qofku ku yiraa maanta tvga ama warbaahintaada ma u baahni maxaad ugu jawaabaya oo kaleeto inuu horta waxyaabaas kaleeto uu ku soo galo waa laga yaabaa dumaraad tahay oo aad ka xishooto istiraada alelehe sidaas ma sameyn kartid oo kale way jirtaa markii laga hadlo dhanka kaleetana dhanka dulqaadka ama aad adkaysiga oo kaleeto dumarka iyo ragga way ku kala duwan yihiin walow hadda inta badan gabdhaha ribootarada ee magaalada ka howlgala aan leeyahay boqolkiiba boqol waa gabdho aada u dulqaad badan oo intii subaxi waxaa laga yaabaa in aroortii hore gurigaaga lagaa soo kalihiyo wadooyinka ay xiran yihiin meesha barnaamijku dhacayna meel masaafo aada u dheer ay tahay oo aada usoo lugeysay shaqadii qabatay laga yaabay in lagu yiraahdo muxuu ahaa shaqadaas maanta way naga baaqatay fasaxaad tihiin oo aada soo quraacana laga yaaba inaad xataa meesha aa ku qadasigtid marka way ku kala duwan yihiin oo dumarkeena meediyaha ka howlgala mar warbaahinta ka howlgala xaqiiqan waa kuwo aada u dulqaad badan raggana markii laga hadlana isleeyihiin aleelehe halka ay galaan waa gali kartaan waa mahadsan tahay farxiyo anu kaaga faa'iideysanayo wareysigan waxaa jiro in gabdhaha iyo dumar iyo ragga markii la yiraahdo teetal qabashada dhanka warbaahinta sida maamulaha ama ku-xigeenkiisa ama tafatire inta ugu sareysa madaxda gabdhuhu kama qeyb qaataan ama ma noqdaan iyagoo aqoon leh oo aqoon iyo khibrad ku filan leh maxaa sababaa la dhihi karaa walaahi horta waxaan isleeyahay sababta waxaa u noqonaysa gabadha iyo kartideeda haddii gabadhu ay tahay qof karti badan shaqdii loo dirana kasoo baxda wixii kato extra ama dheeriya ee qaban kartana ee qabato waxaa xaqiiqa in markaasi teetal warbaahineed oo markaas qofku uu joogo hadday ahaanee madax shaqadii shaqaalaha ugu yar loo dhiibo way qaban kartaa gabadhu haddana muddooyinka ugu dambeeya waxaa isleedahay wuu isbedeleen waqtiyadaasoo haddii warbaahinta gudaha magaalada ku yaala aada booqato waxaad ka helaysaa gabdho xarumaha madaxka ama madax wararahaada ama agaasimaha soo noqdaan ama muxuu ahaa tifatira ha soo noqdaan ama ku-xigeen ha soo noqdaan waqtiga hadda wuu isbedelay hadda dhowr gabdhood waxaa jiro warbaahinta ka howlgala magaalada madax barnaamijya ah madax warar ah sidoo kale agaasimi ku-xigeena ah sidoo kaleeto meesha ugu yar oo qof uu soo qaban karo islamarkaana uu maamul uga mid noqon karaa waxay tahay madax shaqadii shaqaalaha ayagana way jiraan gabdhaha heerkaas hadda soo gaaray marka qaarkood ma jecla inay xil qabtaan kuwana waxayba rabaanba inay intay xil qabtaan maamulka guud ee meesha ay ka mid noqdaan kuwa u diyaarsan sida hadba gabadha uga go-an tahay ayay ku xiran tahay waa gartay farxiyo markii aan usoo noqon dhankii ribootka muqdisho waxaa jira maalmo ay wadooyinka aada u xiran yihiin munaasabada waaweyn ama fantasiya gaara ay dhacayaan magaalada ka dhacayaan markaasoo kale markii riboot lagugu qoro sidee micnaha kugu saamaxdaa inaad meeshii rabtay ee aad ribootka doonaysay aad tagto adigoo gabar ah laga yaabay in aad caawinayso qofkii kaamiramaanka ahaa oo wiilka ahaa islamarkaana tribootkii ama waxyaabihii culusaa ee qeyb la qeybsanay inaad ka qaado maxaase dareentaa wallaahi horta muxuu ahaa dhowr jeer waan la kulmay in fantasiya la dhigaayo kaleeto inta shaqadaas laygu qoro kaleeto warkaas inaan kasoo tebiyo wadooyinkan ay xiran yihiin
magaaladu waa Muqdisho waxa waaye inta badan waa ku tala galay mar munaasabada diba la qabanaayo in adigina aad ku qoranta wariye aad tahay inaad warkii soo tabisid aad ku tala galay waxa laga yaabaa dhowr jeer inaygu eebo halkii aan la kulmay in xaafadeedii iyo xaruntii shaqada aan ka shaqeynay ay kala fogtahay goobti isla markaana barnaamijkii la igu marti qaaday ama aan aaday TV ga murbaahinta markaas aan ka shaqeynay igu qoreena ay fogtahay un waqtigi markaas li igu casuumay waqti ka hore ama 2 saac ka hore oo kaleeto waxaan ku soo tala galay inaan xarunteeda shaqada haadir ku ahaado kadibna meesha ka sii dhaqaaqo oo barnaamijka meesha ku dhacayaan aado horto caqabad fara badan waa la kulmay odoo dumar ah inaad maxay ahayd dhowr masaafo oo aad u dheer inta u lugayso haddana warkii laga rabo laakiin dulqaadka qofka dumarka ayay ku xiran tahay dhacdooyinkaasna waan la kulmo haadirna waan u aha laakiin intaas dhan waxaan uga soo gudbayaa waxa ahayd marba hadda soo bareeray inaan wadadan dheerkan soo jaro aan intaas oo kilometir aan soo lugeeyo isla markaan xarunteeda shaqada imaado kadibna intan ka lugeeyo goobti ka tan lagu casuuma aan tago waxa waaye qofka asaga ku xiranta go'aankiisa dadka qaar waxa laga yaabaa inay baawur lift iska helaan marmar waxa jirba lift uu san jirinba oo baawur aan dhaqaaqaynin oo wadadaas uu lug ay tahay marka waxay rag qaybsadaan ama la kulmaan inta badan gabdhahan ay si gaar ah ula kulmaano lama dhahay gabadhu waaba wariye in haloo dulqaato iyo baawur halasi iyo ma jirto waa dabta wiilku uu maro un bay maraysa ayadana waa mahadsantahay farxiyo dhanka bulshada markii aad ribood aado oo intaas soo wiil aad dhex socoto bulshada falcelin noocee ay kala kulantaan wala horta bulshadu waxa waaye positive-na weeleeyeen negative-na weeleeyeen kuwa ku taageeraa iyo kuwa kaasi horjeed way leeyihiin way jiraan markaa intaasoo adoo qof keligaa waxaa laga yaabaa inaad dumar tahay inta kaletana ee wiilal yihiin ku dhahaan oo gabadha maxishoonaysa miyaa maxay intaasoo ragay ugu dhex jirta maxay intaasoo ragay oo la lugeynaysaa laakiin kuwa waxaa jira ku dhahay alle lehetan waaba ragkan ragkaroone oo maxay ahayd raggaaba wax dheer tahay inay ayaga wax la qaybsatee rabtaa marka intaaba markaad soo baxdo guriga hooyada ama guriga waalidka ama guriga aleed ka soo dhaqaaqdid waa ku tala galee in dadku taageerana aa heshid dadkaas oo jeedana aa heshid waxaa ugu darmo marka qaar waxaa laga yaabaa in wiilasha kaamiramaanada markii laga hadlay dhanka TV aa caawinayso oo tarbiyeeriga oo kaamirada la saarto ama kaamirada aa ka qaadid oo lagu yiraa war heeda qofka dumar waaye culays looma rabee ka leh kugu kugu camiranaya jiro marka waa inaadna inta dhankaaga qososho oo sheekada shacatiro ka dhigto aad ka gudubtaa hore uga socotaa waa gartay ugu dambeyntii ee gabdhaha ee ku jira warbaahinta inta badan waxaa lagu xantaa ama dadka kale ee aqoonta ee kaga sii dheer ay u gartaan in aysan xil rabin laakiin ay rabaan inay qabtaan barnaamijyada yaryarka ah sida barnaamijka salaamaha in ay war akhriyaan in maxay aheeto adiga waxyaabaha yaryar ay qabtaan arintaas maxaa ka leedahay walaa horta way jirtaa inta badan gabdhaheena ka howlgala magaalada Muqdisho waxay qabtaan barnaamijyada madadaalada ah iyo in gabadha war loo soo diyaariyo ay akhriso waxa ugu fudud gabadha laga yaabo in ayadu intee istaxlujiso ee sameyso waa keliya barnaamij markaas haween oo kaleeto loo diray oo ayada ay su-aalaheeda diyaarsato ayada ay martiqaadka dadka ay ku martiqaadi lahayd barnaamijkaas ay diyaarsato iyo ribootka laakiin hadda waxaad u moodaa in wixii isbedelayaan oo gabadhiina iyadana barnaamijka soo diyaarsanaysa wararkeedana soo diyaarsanaysa xil waxaan soo mari jiray anigu aan warqabad galo war soo saaro aniga isla markaana aniga warka akhriyo ama aan markii qofkaas u diyaarsan oo ku qoray jadwalka warka aan u dhiibo haddana barnaamij intaa soo saarto barnaamijkii aan galo marka qofka dumarka ah waxa waaye hadba meesha ay rajeynayso ayada ku xiran tahay haddana wixii hore waa laga gudbo gabdhahu waxa waa wacyi hadda jiro way la qabsadeen oo waxay diyaar u yihiin in booska uu wiilka isleeyahay aleelahay waa buuxi karaa uu leeyahay in ayaduna buuxisay diyaar u tahay waa gartay ugu dambeyn rajadaada ee dhanka ee ribootka ah maxay wallaahi horta muxuu ahaa qof walba waxbuu ka haminaa laakiin ka farxiya ahaan insha allah waxaan rajeynaa inaan meel sareysa ka gaaro in muxuu ahaa wararka dhacdooyinka markaas jira ma ahane warar kaleeto oo inta badan arrimaha bulshada ku saabsan oo kale inaan qayb ka qaato oo diyaarintooda aan ku tala galo ayaan taas rajeynaa wax walba waxaa waa marka step step uu leeyahay ama jaranjara loo koraa in heerkaas kasii gudbo oo meelo kaleeto kasii gaarana waan rajeynaa duo alleed masafiyaadana kaaga mahadcelinaa wareysigaaga
dhinaca kale ibraahim xaaji waxa uu ka mid yahay wariyasha ka howlgala muqdisho waxa uu ka waramayaa dhibaatooyinka ee la kulma inta badan gabdhaha saxafiyiinta ah marka la soo bandhigo wiilasha wardoonayaasha iyo gabdhaha ayaa inta badan gabdhaha waxaa la tilmaamaa inay dhibaato ay kala kulmaan xafiisyada dowladda iyo meelaha ay ka doonayaan warbixinada haddaba ibraahim ayaan weydiiyey dhibaatada ee gabdhaha saxafiyiinta xilligan ay qabaan magacaygu waa ibraahim xaaji yuusuf waxaan ka mid ahay wariyasha ka howlgala magaalada muqdisho in ka badan 9 sanana wardoono warbaahineed ahaa mowduuca maanta laga hadlayo waa mowduuc wanaagsan marka la fiiriyo caqabadaha dumarka ay kala kulmaan marka laga hadlayo wardoonista sanadadii hore 2010 ilaa 2008 ilaa 2011 intuu dhexeysay way jireen caqabado badan ay dumarka ay kala kulmaan wararka in magaalada ay ka raadiyaan waayo xilligaas wadanku wuxuu ahaa dagaal iyo waxyaabaha ka jiray oo wardoonistu wararka waxay ahaayeen kuwa aad loogu tartamo marka laga hadlayo kuwa dagaalada oo magaaladan qayb ka mid ah dowladda haysata qaybta kalena waxay haysteen xogooga markaas mucaaradka ahaa caqabado badan baa jiray oo ay la kulmaan oo ku saabsan doonista wararka iyo aadista furumaha dagaalka marka la yiraahdo oo kale 2013 ilaa hadda 2019 aan joogno markaad fiiriso farqi badan baa u dhexeeya doonista wararka ee dhanka gabdhaha iyo dumarka iyo ragga kale aadaa la isku dhexli faaqmay oo dad markaas wariyaasha gabdhihii hore waxaa loo qoray markaas in gudaha ay ka shaqeeyaan gabdho yar baa markaas soo baxay iyadoo caqabado badan ay markaas ayagana ila kulmayeen ragga kala shaqeynaya stationka ama xarunta ay ka shaqeeyaan oo ah helista xogogaha magaalada kale marka la yiraahdo wasaaradaha ama madaxtooyadoo kale ama markii meelo la aadaayo badanaa waxaa la wici jiray ragga haddadan waxaan u malaynayaa in wax badan iska sii bedeleen sanadba sanad kasii dambeyso dumarka qaybta wardoonista ay aad ugu sahlan tahay oo waxaad arkaysaa 5 sano ama 6 sano ka hor warbaahinta soomaalida ma arki jirin gabdho dadaalayo oo sameynaya sheekooyin bulshada ayan ogeyn laakiin hadda waxaad arkaysaa gabdho badan oo magaalada jooga oo wariyaal ah oo wardoonyaal ah weliba marka la yiraahdo stationkaas qaybta warar ku qaabilsan sameynaya sheekooyin maxaligaada wax dhal u ah xarunta ay ka shaqeynayaan iyaga iyo weliba magacii gabdhaha oo wariyaasha ahaa in kor u qaadaan oo gabdho kale ay ku daydaan marka caqabadana way jiraan caqabadihii hadda laakiin waxaan u malaynaysaa inay kasoo gudbayaan inkastoo warbaahinto dhan marka la yiraahdo rag iyo dumar caqabadu ay wada haysato oo qofna uusan gooni u ahayn laakiin dhanka dumarku waxaa laga yaabaa maadaama boqolley aysan ahayn oo kontoley ay tahay in caqabado badan iyada ay kasoo wajahaan stationka ay ka shaqeyso helista magaalada iyo xiriirka ay la sameynayso mas-uuliyiinta iyo maamulada kale xilliga ay jiro marka caqabadihii badnaa hadda way kasoo gudbayaan waxaad arkaysaa warbaahinta in isbeddel badan uu ku yimid marka hore waxaa la aadi jiray wararka siyaasadda laakiin hadda arrimaha bulshada la aadayo war arrimo bulsho marka la yiraahdana wax caqabada uun rumaysan tahay marka laga hadlo kale caqabada magaalada xiran ama fantasiya uu jiro kale hadda badanaa waxaa u badan marka la sameynayo kale fantasiyada ciidamada oo kale xilli hore oo waxaa la baxaya aruur ah ama 10 saac ama 9 saac iyo bar habeen inaysan wadada aysan mari karin marka caqabadaas way jirtaa laakiin caqabadaas xalkeeda ma ahan mid ku xiran qofka wariyaha ah ee warka la doono ee ragga ah waxaa waay caqabadaas waxaa loogu gudbi karaa xarumaha ay ka shaqeeyaan inay leeyihiin gaadiid u fududeyn kara qofka wariyaha ah meesha uu rabo ku tegi karo haddii wadooyin ay xiran yihiin xitaa waxuu samayn karaa meesha gaadiidka uu ku egyahay ayuu geyn karaa kadibna waxaa samayn kartaa qof wariyaha ee magaalada jooga markuu qof baabuur wato ama baabuurtu weliba ciidamada u badan xilliyada wadooyinka ay xiran yihiin badanaa waa loo qaadaa marar qaar waxaa dhacdo in qofka wariyaha waqti loo qabto oo la yidhaahdo waqti hebel gaariga meel hebel kuu taagan gaarigaasaa raacaysaa gaariga uu noqdo markee gaari ciidan oo kale inuu noqdo qofka dumarka aad ugu adag tahay inay raacdo laakiin caqabadaas waxaa loogu gudbi karaa in maalintaas fantasiyada ay jiraan oo kale gabdhaha gaari gooniha ama shebakadaha u samayso ama xarunta markaas wasaaradaha oo kale oo wacanayaan hadda waxaa u badan marka booliiska xuska booliiska la dhigaayo kale marka la dhigaayo xuska maxaa la yidhahdaa ciidanka militariga marka la dhigaayo ciidanka asluubta marka ciidankay daranta laakiin marar kale ee fantasiyada gobolka banaadir lagu qabanayo waxaa moodaa in waqti hore la yidhahdo la ballamiyo imaada kadibna wadooyinka la xir marka caqabadaasoo dhan waxaa loo gudbi kara marka waxay tahay in station walba oo magaaladan ku yaallo oo magac warbaahin sheegta ku shaqeeyana in gabdhaha si gooni ah ula socdaan
جديد جوني الله سمع قف رجع وسبحين كرا ونوين كرا فيدني سوقها حاليا وقبل أن تقول قبل أن سليدن ومجالات الجو ورجي كأرض مدن والصعدة يجون في أول قرية أمريكي جديد الله سمع متفيشن أمر يرجلين وحين كسي قصب سائن ورباهين تأي كسي شقيان سندوين قبلها كلا حرفضا كدو جنت عينه جويها فديا قارقود هذا برنا يعني إن أيجنا أي horto meelaha ugu daran marka Muqdisho oo joogto ay dumar ko war doonayaasha caqabadaha ay kala kulmaan waa goobaha qaraxyada ama weerarada ka dhacaan oo kale shibagtina wacdo xaqiiqay joogtaa meel hebel okay ada hebel kaga dhawey heblaay maadaama aad tahay aad soo horto meelaha ugu daran ee caqabadaha laga kulmo waxa waa meelaha ay ka dhacaan qaraxyada waayo qofkan waxa laga yaabaa in raad MP3 inuu wato warbaahin maqal uu ku shaqeynayo waxa laga yaabaa in mid muqaal ah وكل شقينا يوم مركب مقاطم وكل شقينا يوم حا مهم آه قفكة وريها هو إن مكروف الكيس وينستع مركب ما دام ماشي حالات إكجرتو أو حبض إكسرعته عم الدجال وكسرعته قفكة دمر كامركو مع عبسي بدنا صو جلسو رجع بقى يعني هدي لك عار موحلا شيء وحلاقي يعني قفكة دمر كوسن عارك لكن مركز وانا عاونا سالو كلا أنا مركز كهلا وكلا أم حاسمي أنا ظهر حالاتها سالو جرا إنك سو إجرت مرة قار حالك أنت عشان أنا عاون كريم وياه هدي مال هليس عشان وقلي نصد هذا رتائنا بتبادسيت نصد قف كل سعدار رتائنا بتبادس مرة هدي أفر قبر أمشان قبر كل سعدان أو وردونيا لأيهين وحالك يا بهال قبر إنا عاوسيت صور قلنا من قلنا إن دمان تدا عاوس واي ماشى قطرة مرة آيات القرآن كانوا حيد وتعاون على البر والتقوى واتقوا الله الذي تسألون به الرحمة مرة قبلها عقبته بدل وين كل ما لكن mid jirto xitaa hay ragana kama yaro oo hadarkiisa rag badan oo ayagana caqabada magaalada kala kulmo markii muqdisho ay wajiyo badan tahay warbaahintan sidoo kale way wajiyo badan tahay waji wanaagsan iyo waji xun labadaba way kugu soo dhawaynaysa laakiin waxa kugu xirantaa hal haddu moralka aad u haysid inaad mihnadan ka shaqaysid aani waxa way arin iga weyn oo markii la yiraahdo maamul waxaan qonaysaa haddu qofka warbaahinta iska leh qofku ku aamino Soomaaliya markaan joogno Muqdisho kale adduunka kale marka la fiiriyo gabdhaha waxay aad ugu shaqeeyaan xarun walba ay ka shaqeeyaan waxay qaabilsan qaybta marketing oo kale oo lagama taabto marka waxaan u maleynaa in ragga ayagana aan laga taabanin in maamulka warbaahinta ay gacanta ay ku hayaan inkastoo dhowr mar aan soo arkay agaasimo xarun warbaahineed ama qayb ka mid ah warbaahin Muqdisho ku taala ama gobolaha ku taala ama Soomaaliya kale maxaa la yiraahdaa wadamada kale ku taala laakiin Muqdisho xarumahaas gabdhaha ay mas'uuliyad hayaan sida in madax barnaamijyada ay yihiin in ay yihiin qaybta marketing madax marketing koodan wixii dakhliga soo galaayo qarkood waa arkaa agaasimo ku xigeenna ah laakiin ayaga ma mar dhif way jireen gabdha agaasimeyal warbaahin ka soo noqday laakiin sidaas uma badneen marka caqabada jirto waa xawaaya xarunta qofkii iska leh oo kalsooni qabi kariin qof dumar waayo dumarku waxaa laga yaabaa sanadkii oo dhan in 7 bil ama 6 bil kamid ah inay caafimaad qabto ama hab dhalma ama si kale ha u xanuunsato marka sidaas ayaan u maleynayaa in rag loogu aaminayo maadaama 12 bil ayagana ay shaqeyn karaan marka iyadan waa gaari doonaa heer dumarka maxaa la yiraahdaa agaasimiyaal ee warbaahinta ka noqdaan laakiin hadda xilliga lagu jiro wali maan arkin qof dumar ah oo muddo sanad ah xilli agaasimahay maskax lagu dadaaliyo ilaan karasho waa maal muruq lagu shaqeeyo ilaan quruxi waa maal gudaan daawadayaal intaa ayaan jecelahay inaan ku soo gabagabeeyo barnaamijka diirada shabeelle barnaamijkan aad ugu dhaafo waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida facebook youtube ka shabeelle tv waxaan hayaa abdacaar guuleed sidaas ii nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh